banaanbaxan oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada Cabadwaaq ayaa lagu taageeray gudiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaana banaanbaxyaashan oo watay gaadiid ay ku sawiray yihiin gudoomiyaha gudiga doorashada Galmudug Maxamed Xuseen Taaliil Caloolgeel iyo gudoomiye ku xigeenka Cabdirxiin Ciigaal ay socdaal ku soo mareen qayb ka mid ah magaalada waxaana markii dambe ay isugu soo biirshubteen fagaaraha Al Xarameyn gudoomiyaha xaafada October Abdullahi Baasweyne iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Cabadwaaq Faadumo Caanood Guuleed iyo qaar ka mid ah qaybihii kale ee bulshada ayaa sheegay inay taageersan yihiin gudiga doorashada Galmudug annagoo ah degmada Cabadwaaq oo nu hoggaaminaya maamulka degmada waxaan saaka isugu soo baxnay ururada haweenka banaanbax aan ku taageerayno gudiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ee Galmudug waa ciidsanahay haddaan nahay degmada Cabadwaaq codkayagii ayaga haya waxa weeye raalli baan ka nahay gudoomiyahan raalli ka nahay ku xigeenkan raalli ka nahay baarlamaanka la dhisaan raalli ka nahay waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay degmada Cabadwaaq rag iyo haweenba maantoodan damaashaad baan ku jirnay waa wareegaynaa baabuurtaan ku wareegaynay waxaan halkaan ayidaynaa oon taageeraynaa oo farxaddooda isugu nimid gudiga doorashooyinka gudoomiyahooda iyo gudoomiye ku xigeenkooda iyo dhammaan baarlamaanka waa taageeraynaa waa soo dhaweynaynaa waa la shaqaynaynaa waxaan saaka isugu soo baxnay taageero ballaaran oon u muujinayno gudiga doorashada Galmudug oo loo doortay waa soo dhaweynaynaa waa taageersannahay ilaa saaka barnaamij aan ku jirnay fagaarayaasha magaalada maraynay waxaan la hoggaaminayay maamulka degmada gudoomiyaha degmada Mahad Cumar Cilmi haddaanuna shacabka reer Cabadwaaq gaar ahaan ururka hooyooyinka waxaan ku qanacsannahay qaabka habsamida leh ee u socota doorashada Galmudug waxaan marka koowaad soo dhaweynaynaa gudiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa baarlamaanka dhammaantiis ugu dambeyntii ayaa goobta banaanbaxa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabadwaaq Mahad Cumar Cilmi banaanbaxa ballaaran ee ka dhacay degmada Cabadwaaq waxaan ku taageeraynaa gudiga doorashada uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka labaad gudigaasoo iska doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen gudoomiye Maxamed Xuseen Taaliil iyo gudoomiye ku-xigeen Cabdirxiin waxaan isleenahay waa rag korti iyo quality u leh inay dhammaystiraan shaqada loo idmaday aana filayno natiijo wanaagsan ay ka soo bixi doonto waxaanu dhammaanteen taageeraynaa oo taageerada u bixinaynaa gudigaa la magacaabay ee ay labada xubnood gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka u yihiin waana soo dhaweynaynaa waxaana ka rajaynaynaa gudigaas madaxweyne dadnimo iyo karti iyo daacadnimo leh oo dalka iyo deegaanka anfaca Galmudugna samata bixiya iyo madaxweyne ku-xigeen la mid ah aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dhammaanteen waa taageersannahay ayaala Cabdullaahi Jaamac Honkeybal TV Cabadwaaq adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida